Bangiga Birimi Bangi ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray xaruntiisa cusub ee magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macaamiisha Birimi Bangi ee Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran ayaa helaya dhammaan adeegyada bangiyeed ee casriga ah sida Birimi Mastercard, Wallet, noocyada kala duwan ee xisaabaadka, online bangi iyo maalgelinta ganacsiyada taas oo kor u qaadaysa heerka nolosha iyo kobaca ganacsiga. Gudoomiye ku xigeenka Birimi Bangi Maxamed Geed Jimcaale ayaa sheegay in bangigu uu muhiimad gaar ah siinayo deegaanada Koonfur Galbeed kaalin weyn uu ka qaadanayo horumarintooda. Waa ku mahadsantihiin sidii aad noo garab istaagteen. Annaguna waxaan ballan qaadanaynaa shaqo hufan oo nadiifa oo maaragtay saxan shaqo saxan inaynu qaban. In mashaariicda bangiga uu qabanayo la sii horumariyo, la sii ballaariyo, jidadka hadday tahay, shaqaaleynta hadday tahay, shaqo abuurka hadday tahay, horumarka deegaanka ka socda inuu bangigu qayb ka sii noqdo. Sax waaye, bangiga horumarka deegaanka maqdo qayb uu ka yahay. Wuxuu qayb ka sii ahaan doona halheyskii bangiga ee ahaa adigoo jooga dalkaaga ku xirnow dibadda ama adigoo jooga dibaddaas fog ku xirnow dalkaaga sidiibuu maartay dhaqangal u yahay oo maanta maartay ardada ugu badan ee adduunyada maartay waalidkooda iyagu fududeeyaha inay iscaawiyaan fududeeyaha ugu weyn ilaa hadda waxa weeyaan Premier Bank iyadoo dad kale iyo hay'ado kale iyo bangiyo kalena ay jiraan. Taas marka waxaan rabnaa meesha inaan sii xajino oo sii xoojino. Astaan bangiga uu rabo inuu ku shaqeeyo. Gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed oo munaasabadda xarigjirka ka hadlay ayaa bogaadiyay kaalinta Birimi Bangi iyo horumarinta deegaanada iyo casriyeynta adeegyada bangiyeed. Maanta waxaa farxad noo ah inaan aan furno oo aan daahfurno xaruntii dhexe ee bangiga Premier Bank ee magaalada Baydhabo. Marka halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha bangiga dhexe Premier Bank, gudoomiyaha degmada, madaxda Chamber of Commerce Baydhabo. Marka waxaan leeyahay waxay noo tahay farxad weyn maanta in laga furo oo laga daahfuro magaalada Baydhabo bangiga Premier Bank. Bangiga Premier Bank wuxuu noo sameyn doonaa tashiilaad badan oo xagga ganacsiga ah. Marka ganacsatadana waa inay ka faa'iidaystaan, ay furtaan akaano, ka furtaan waxyaalo badan ayuu noo soo kordhin doonaa. Marka waxaan leeyahay welcome soo dhawaada Koonfur Galbeed, caasimadeeda ku meel gaarka ee Premier Bank. Xarunta cusub ee Baydhabo ayaa noqonaysa tii saddexaad ee uu bangigu ka furo gobolka kadib Muqdisho, Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Kenya, taas oo muujinaysa muhiimadda uu bangigu siinayo bulshooyinka deegaanada bariga iyo geeska Afrika sidii ay u heli lahaayeen adeegyo maaliyadeed oo dunida horumarsan la jaanqaadaya.